Furaantaada iyo soo dhaweyntaada waxaa booliska dowladda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Sanaag Ceerigaabo aan ku leenahay gudoomiye soo dhawow aad iyo aad aan raali kaaganahay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ee dhawaan madaxweyne Biixi u soo magacaabay xilkaasi Axmed Cabdi Muuse ayaa si milgo iyo maamuus leh loogu soo dhaweeyay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka cuqaasha iyo mas'uuliyiinta gobolka Sanaag waxaanu maanta magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo tooreeda waxaanu ku soo dhaweynaynaa barasaabkii cusub aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse aqoon-yahan barasaabka waxaanu leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii Sanaag anigoo ku hadlay maanta waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyihii cusub ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow degmada Ceerigaabo ee caasimadda soo dhawow gudoomiye kaliya laab baanu kugu soo gurigaagii barasaabka halka waxa kugu soo dhaweeyay dhammaan bahdi dhaqanka oo iska dhan waxaanu ku leenahay ku soo dhawow mudane gudoomiye gacmo furan qalbi furan ku soo dhawow wassalaamu calaykum بعدي ما سوى صهران وشيء ومالين فيه الرئيسي وعن برصاب قبل كل شيء كسر دوينه الحمد لله هذا كرئيس الناي نبغى كوسو شقتك يجري وحنا لنا ميدان كشقي وشقي ضدك ومضى وشقي ولا شيء ما أنت الله بلاوي ساسان كوسو دويننا قدوميه النسبة أحمد عبد موسى oo ku magacday Xisber waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkii Sanaag degmada Ceerigaabo oo heegan ku ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay ayaanu halka ku soo dhaweynaynaa oo aanu horena u soo dhaweynay aanu horena u shaacinay annaga oo waayeela maanta nooguma harin horaanu u sheegno u shaacinay waxa uu yahay marka aad iyo aad baan u soo dhaweyn gudoomiye ku soo dhawow gobolka Sanaag oo nabadgeliya waxa halkan taa hortaada taan gudoomiye saraakiisha ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo ciidanka booliska gobolka Axmed Steber Soomaalidu waxay tahay shacab macalina guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaaray xadka u dhaxeeya gobolada Sanaag iyo Sanaag waxay reer Sanaag gudoomiyaha ku soo dhaweynayeen iyagoo gamcays haysta iyagoo midaysan iyagoo isku mid ah أحمد عبد الموسى نانيس بوليه وأحمد استبر وعد ما أنت قبل كنيكي دبري لها إنه مدحونو صو مقعاوي وحنو كدبري دورة هرماركا إن بدن بيعرقابو كلفق يفريمه هوسه أي هالكن فريد كن نغطي ما أنت وحن كرتين أحمد عبد الموسى وأنا قون دروكسان ولا هاي إنه نغون دونو قدومي قبل كدقاتين لا هرماركي سنة كيني لا أحمد وحود الشيء قبل كسنة وليبا وحنو كسقنا هاي حفلتي سودوين تبرسها كعصوب أحمد عبد موسى وأنا كسر دوينه قبل كيسي وحنو لنا هاي مدن قدومية كسر دو قبل كاجي مدن قدوم وحن سر دوينه برساب كأنه عصمة أحمد عبد موسى وأول شيء قبل كان حماس صدق يو فرحة بينه قبلنا وكسي ودنا إن شاء الله إنه كسي ودنا ويه ballan waxaynu si aynu soo dhaweynay in uu la shaqeyno Muuse gudoomiye ku soo dhawaad guud ahaan gobolkii Sanaag gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee magaalada madaxda ahayd reer Ceerigaabo ulahoodii odahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhaweyntaada gudoomiye waxaanu ku leenahay fal iyo tafadal gobolka Sanaag ilaahayna wuu la qabanayaa 3 bilood baan anigu xilka sii hayay waxaan u maleynayaa bishii 9aad 14keedii baa barasaabka hore la bedelay injineer Axmed maanta bishul tahay 12 waad garan kartaan 3 bilood aan xilka hayay waxaan eegay cidda hanan doonto gobolka oo xilka loo wareegay iyo culayska uu leeyahay waxa loo soo magaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo gudiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu Axmed yahay dhammaan bulshada gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceerigaabo aanu aamintan ku soo beeganay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntan ballaaran ee noo sameeyeen waxa muujiseen dareenkii naga guuxayay mas'uulo badan oo gobolkan iga soo horeeyay waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegayo anigu waxaan idin imaanigoo ku faraxsan guriga aan tagayo inuu gurigaygii yahay shaki kama qabin warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaaran ma dhici doonto insha Allah bismillaahi kariim
guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waanu wada joognaa warsame kaaf cabdirashiid aadan goob shoog TV